daladi daga chino wai no disno midif ka wa kaine midif ka midif ka daladi midif ka wa kaine darar wali ba darar wali wa nasib kene darar wali ba darar wali wa nasib kene mayalo taba baran erkiyo ku dhaqankiisa jaamiciin dhammaystiran dhigashada culuntana rukao ya lagu baray dhalinyaro xalaala ayaankee dhaqajo loo dhiibay taladee dhelitirayo dhalinyariyo waaye aqoon bay isdhexqaadeen u dhelitirayo dhalinyariyo waaye aqoon bay isdhexqaadeen dhiigii shaqa alaha dhaayihii aqoomaha daladii u dhibino waxa dhaba garsoorkii inuu dhaamakii hore munaasabadda qaybinta tababarka dib u bulsheynta dhaqanka dhallinyarada sharciga khilaafta oo muddo lix bilood lagu carbinaya xirfado ay ku shaqo tagaan waxaana madasha ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee somalilan wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo dhallinyarada madaxda hay-adda UNDP iyo hoggaanka dallada dhallinyarada ee sooyo iyo marti sharaf kale ugaasimaha waaxda caruurta iyo xuquuqda aadamaha ee wasaaradda cadaaladda maxamed ismaaciil weli ayaa sharaxay maraaxilka uu soo maray barnaamijkan dib u jaynta dhallinyarada iyo waxyaabaha ay ka faa'ideen dhallinyaradani muddadii ay duruusta qaadanayeen taariikh ahaan mashruucan sidii loogu talagalay iyo waxyaalaha ujeedooyinkii laga lahaa iyo goortii la bilaabay runtii wasaaradda cadaaladdu waxay mashruucan soo bilowday ikhtiraaciisii ama odoroskiisii 2012 bishii shanaad runtii markaa waxaa loogu talagalay in uu ku jihaysnaa runtii dhallinyarada oo dhallinyarada sharciga khilaafta oo markaa muddooyinka beryaha xabsiyada u badnayd laba waxna uu focuska uu saarayay runtii in dhallinyarada xabsiga gudihiisa markay ku jiraanna la dhaqan celiyo markay dibadda usoo baxaanna lafteedina la dhaqan celiyo oo dib loo jiheeyo oo bulshadii dib loogu celiyo kulley iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee wasiirka iyo agaasimaha guudba ay ka hadli doonaan barnaamijka iyo qaabka loogu talagalay ujeedadiisu waxay ahayd in barnaamijka siideynta shuruudaysan la yidhaahdo oo ay ka faa'iidaystaan maxaabiista kala bar sharci dhammaysata ee dembiyada fudud gasha inay ka fakii waa laga shaqeeyey oo golaha wakiilada ayuu iyo nidaamkii sharci dejintii ku jiraa xaruntii iminka maalmo dhaweed wasiirka waa kii dhagax dhigay oo gacantaa lagu hayaa waxaa loo intaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ama infrastructureka ama aan idhaahdo nidaamkaasoo dhan in hadhow ay fududeyso nidaamka ciqaabta ee qaranka criminal justice systemka waxa loo yaqaano oo ay culayskana ka yarayso at same time xabsiyadii fududeyso crimekii hoos u rido dhaqan celinta u samayso maxaabiistii iyo dib u jahayn marka anigoon hadalka ku dheeraanayn waxaan jecelahay barnaamijka markaa 70-kan dhallinyarada ee maanta halkan ka qalinjabinaya oo isugu jira 24 in wiil iyo 82 hablood oo muddo 6 bilood ah wax lagu barayay xarunta dhaqan celinta ee centerka kumeelgaadhka wasaaraddu isticmaalaysay xarunta sogsa
oo muddadaas lagu baryay classiska ay ka mid yihiin maamul wanaagga cadaaladda iyo waxaan loo yaqaano rule of law ama sharciga iyo yacni waxyaalo badan oo dib u bulshayna oo ay ka sheekeyn doonaan macallimiintoodii iyo maamulkii xaruntu oo halkan maanta inala jooga waana doonaya inaan ku dheeraado halka marka dhallinyaradaasi maanta maalintii aanu soo xulaynay lix bilood ka hor waxaan xasuustaa wajiyo badan oo maanta halkan fadhiya sidii ay maalintii ahaayeen iyo sii dhowtoona ma runtii waxa weeye isbeddel baa ka muuqda maalintii aanu soo xulay ee aanu u furayna tababarka yacni shaqadhoodii buuqoodii qayladooda maad fadhigi kareen maantana waxaad dareemaysaa in isbeddel fara badan oo dhinaca bulshada iyo dhinaca uu ku yimid waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo macallimiintii gacanta ku haysay iyo maamulkii xarunta iyo iyaga laftooda oo aan leeyahay hambal iyo aad baan idin hambalyeynaynaa waxaananu jecelnahay in halkii aa ka timaadeen aydaan ku noqone inaad hore u socotaan oo bulshada kaalin mugleh a ka qaadataan runtii hadalkayga waa ku dheeraaday waxaan kusoo koobayaa intaa waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo iminkana agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda mudane khadar axmed diiriye ugu horeyn horta ilaahay baa mahad leh maanta inagu simay mashruuxin badan laga soo shaqaynayay inaynu maanta samayno xafladiisa xidhiitaanka iyo dabaaldega ilaahay baynagu mahadnaqaynaa ugu horeyn sidaad la socotaan ama sida laydiin sheegay ama sidaa ka warhaysaan mashruucani ama qorshahani wuxuu ka soo bilaabmay si looga faa'iideeyo sida caalamkuba isticmaalo sidaa uu sheegayay weli in dhallinyarada sharciga khilaafta runtii ay dee ka dhacaan qadafyo yaryar oo markaa ay u geysay dhallinyaronimo ama fahamla-aan ama garasho-la-aan dembi ku galay isla markaana u baahan in la caawiyo oo la taageero inay ka mid tahay siyaasadda maaragtay xukuumadda iyo dalka iyo ummadda ayuu horta ka bilaabmay fikirkani runtii si wanaagsan buu inoogu bilaabmay dadaal badan baa lasoo qaatay dad badan baa ka shaqeeyey wasaarad ahaan iyo hay-ad ahaan iyo shaqaal ahaan iyo idinka laftiinuba runtii aad baa ugu ammaanantiin siduu inoogu dhawaanay waa wax ilaahay lagu mahadiyo aad buu muhiim inoogu yahay innaga inaynu samayno maanta waad aragtaan oo dhallinyaradii dee isbeddel badan baa ka muuqda isbeddelka idinka muuqda waxa weeye qofku waxaa la yidhi soomaalida waxay ku maamaadaa ninka yare intuu geed ka boodo ayuu talena ka booda waayo waxa weeye waxaa laga yaabaa wax adiga kula wanaagsan oo saaxiibka a isku raacdeen oo adiga kula qurux badan inay fool xun yihiin inay mustaqbalkaaga taabanayaan inay u baahan tahay in aad lagu qabto geedku hadduu laantu qalloocsanto dee qori baa lagu toosiyaa deetana saani bay isu taagtaa hadduu laakiin qorigaa waayo sidaasunba waxaa akhirkan dhulku jiibsadaa markaa xoolahaa cuno oo de waa la jiidhaa oo waaba waa khasaartay laantaas idinka waxa weeyaan dadaal weyn baa laydiin qabaa runtii waxa weeyaan waxbarashaa gasheen rag badan baan la sheekaystay markii xaruntu furayd waxbarashaa gasheen akhlaaqiyaadka iyo sida bini aadamka u dhaqmo baa wax badan laydinka dhigay nabaddaa wax ka barateen sharcigoo la khilaafaa wax ka barateen mustaqbalkiinu siduu u eg yahay baa wax ka ogaateen waxa weeye faa'iide badan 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 baa ka hesha in ragga qaarkii oo fara badanna ay ka faa'idaysan doonaan ay toosi doonaan qaar kale oo ay maskaxdoodu yar tahayna ay halkaa kusii baabi'i doonaan waad aragtaa adduunka de ama dadkaba dadku waa sida faraha ninna waa nin dadaaloo kaca ninna waa nin faryaradaasoo kale noqdo saqiira waad arkaysaa nin iska isagoo labaatan jira iska baabaay iyo nin isagoo sagaashan jira weli shaqaynaya oo dadka iyo dalka iyo ummaddaba waxtaraya oo nafiisa waxtaraya oo adduunkan intuu noolaa ilaahay nolosha siiya ka faa'iideeyey idinka waxaan idinku rajaynayaa insha allah bidmillahi kariim inaad kuwaa noqotaan oo ka faa'iidaan mashruucan mashruucan waa fikir uu socon doonaa xaruntii waa la dhisay wayna socon doontaa waana la wadi doonaa dadaalkuna insha allahu wadi doonaa ama hala inaga caawiyo ama somalilan ba isku tashata iyada lafteedii waxa weyaan waa wax socon doona oo ka go'an siyaasadda dalka ka go'an raaqiya axmed oo ahayd maamulihii xarunta dhaqan celinta si ay kelmadaheeda u tirado runtii waynu wada ognahay oo dhallinyaradu dhammaantood horta kolay workii dhammaantii waa la dhameeyey o agaasimaha guud iyo weliba labada agaasimaha agaasimaha guud iyo agaasimaha xabsiyada iyo xuquuqliinsaanka hadalka soo afjaray anu waxaan ku darayaa uun inaad maxay aday dhammaantiin markii ugu horreysay aad centerka
labilaabay saldhigyada la iniga soo wad xulay dhamaantiin ee programka bilaawday programka waxbarashada iyo dib u arbaynta ana isbeddel weyn baan horta arkay inta centerka joogeen maamulo u aha macallimiintu isbeddelka way la qabaan iyo mentorsko iyo parole officer kuba isbeddel weyn baa inagu dhacay xagga habdhaqankiina xagga time managementka xagga waxbarashada marka waxay la tahay barnaamijyada sidana aad iyo aad bulshada Soomaaliland dhalinyarada bulshada Soomaaliland faa'iido weyn bay ayagu barnaamijkan u noqday sato dhan ahaana maxayday dhanka amnigana waxay ka qaybili waxba ka qaadan doontaa insha Allah aqliyadda iyo moraalka dhalinyaradana way dhisaysaa oo faa'iidooyin badan ayuu programkan oo kale ku soo kordhinayaa bulshada idinkuna dadaalkaad muujiseen lixda bilood ee dadaasheen ee waqtigiinaad ka jirteen min 8 ilaa 4ta centerka joogtaan waxbarashada iyo tacliinta iyo daruusta ka socota aad la socotaan waana sabirteen intii horena caqabado iyo caqabad baynu la kulanay laakiin taa waynu ka gudubnay wax ayay waxnu wada qabanay waynu isdhageysanay waynu ismaqalay marka maxa tacliinta qof maxayday tacliin bilaasha bini'aadamka haduu fursad u helo inuu barto waynu yaa ka faa'iideystaan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam masal baa jiray uu yiri calayhi abdul salaatu wasalaam man calimna xarfan sirtu lahu cabdan marka taasaa muhiima waxbarashadan ku dhiirinaya dhalinyarada inaanay maanta heerkaad soo gaadhay dib looga noqonay inaad hore ugu sii socotaan weyna dib inaad u noqotaan insha allah inii ma rajaynayo dadaalka xagga ka wada badankiinuna markii interview la inaga qaaday markii informal counseling ka socday centerka iyo waxbarashaduba waxaad aad u xiseyseen in xirfado la inii abuuro marka stage kan laga gudbo insha allah taana kullayba madaxda maxayday arrinkan xil saaran baa aynu kala tashan doonaa ee waxa ni rajaynaya guul baad maanta gaadheen waana taas inaga dhaadhacdo waalidkiina waxaad uga faantaan ba maanta loo noqonaysaan biidni ilaahi alkariimina waxa ni rajaynaya inaad halka ka sii wadaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mid ka mid a dhalinyarada maanta halkan dhamaysatay waxbarashadan waxaan doonaynaa halkan inaanu uga mahadnaqno cid kasta oo soo agaasimtay barnaamijka ay kow ka tahay wasaaradda cadaaladdu iyo macalimiintii inta badan waxna soo baraysay run ahaantii waa barnaamij ay dhalinyarta u baahnayd aanu u baahnayn dib u dhaqan celinta waxaan kaloo halkan aanu ka rajaynaynaa in intii ka qayb qaadatay ay sideeda ugu camal fasho iyo ardaydii ka faa'iidaysatay qolooyinka hawshan wadee ay wasaaradda cadaaladdu ka kowga tahay iyo hay-aduna inaydun barnaamijkan aydaan halkaa ku dhaafine aydun sii wadaan oo aydun noo bilowdaan farsamadii gacanta amba waxyaabaha la yidhaahdo life skillska shaqsi ahaan tayda haddaan ka hadlo horta barnaamijkan waxbarashadii ayuu aad ii xasuusiyey marka hadalkan waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadal nin yidhina nin dhammaystirana ma wada odhan baheed maamaadi malah nin gaabiyeyna waxba kamuu tegin marka hadalka inta dambean u dayn doonaa waad mahadsantihiin aadna waan idinku mahadnaqanaa dowladdeyda iyo dhammaan hay-adaha mid ka mid a dhalinyarada maanta halkan dhammaysatay oo aan filaya inuu gabay iyo bal iyo suugaan iyo wixii hayo meesha ay ka faa'iideen bal inuu inoo sheego waqtiyo tukubaye talabada gundhinaya marna tiiro hoos iyo marna taaga koraya nacaskuma tuhmaaye imisaa sidii tiir iyagoo u taagnaa talaxumadu lumiso iyagoon tunaba qaban tuudaayinkood faray ka tooraysa dabadeed qoomamiyo tawaawacay goor u talax kab joogo aynay tilmaamay arday yahay siday tahay teemka orda ayaa tartan lala galaya ablay baa la tumayaa iyo too rafiiq dheer tunka waxaa la jarayaa hadba kiina tiice tabcayaanu kula helna ayaamaha toddobadana daayin baa tirsanayo dib u taagi maysidee taariikhda dheeho raac toobihuu maray tusmad iyo awooga tistis iyo heblaayo iyo taayar magaceed iyo tiima gaana rag bay taasi lumise kayrka halkuu maray waa inaad ku toosta tusaalaha adduunkana ruuxii wax kugu tara wuxuunbu ku tusayaa sidii aad u tari leed
تابون کن ادویه دکل اتور قماشان لامت وگا غیر که این مکان ها کسور دوینه وزیر کنن لیرا دعیارها مثلا علی سعید ریگل و رونتی دمانت با فرحت بیانات های مشروع قیمها بدن ادال لیرا ده حال کن و حلقو سو برای و آخرین عادیات قیم بدن سرد عدالت ده یاد کس تو کلاس وش غیسنا عادیات بانو جمعه نقیا يا هيا ده مالكش يا كوسما يا كلا غيب كلا يبا رنتي وحويا وحنا سيب وناجا المنطقة اللي يرد هل كان السوتك تو أي جرنا يان هل كي مريان يا منطقة هل كي مريان يا مركي هور هل كي أي مريان حلقة يا بعد ده اللي يرد مركي نسوي شيء ده ضوء يجنو ميل البقرح يلبس يا شرف يقف وح جرنا يا إنه يها أقوان لأي كم وقت وحن فيلا يا مركي هور مشروع عن لوب بلابين وحبرشدة يدودشين تعان لوب بلابيننا إن وحويا ميد بكود يوتش كود يدقم كود وسيدم كود كدوانا خرنتي وحويا أدي أدبان أدو ما هتسنتين وحنا نسيب وناجة إن ما أنت يدك معلمين نقول إنسان ولا يردي كله أدم معلمين نقول إنسان oo ku wax yar ah in ku jiray kuwi dukaanbada intay soo taagan hablaha adeega wada wax yar kala arri jiray kuwi gidaarada jiifay wax yar kala sameen jiray kuwi tuugta aha wixiba inaad idinku maanta macallimiin u noqotaan oo aad wax u sheegtaan intaba aad idinku waaninaysaan wax u sheegaysa wax aad iyo aad loogu farxa weeye waxana tiin mustaqbalkii dalka iyo dadka tii waxay la tahay kulligiin aabe iyo hooyo idin wada dhalay أم باي مكه ود النولادين أما يانا ود النولاد نولانه قفل بتعبهم بسوق علي قف كستوى لت كي مركو حمان سمينا يو والنحية مركو هناك سمينا يو نبو فرحية مرك الله جانا حنا هبارون باكو قد عيا مرك الله جو فرحية عدو هناك سمي سنة قوم بتجاريس ولا يدين قرمدي وحبار لا يدين قبتي وحبار لا يدين بري وحيالك كلنا ويدين سو سعودان بال لا يري وين أيضا ندينا تعب كا قصارين يسدو يهادو قصوب أحضان آدياد بادو مهد سنتين آدياد بادو يكون مهد علينا يا إن شاء الله بإذن الله كريم حلقان حلقان دنبي ربوتك وسارة دا عدالة دو آيها شو كل بد دولة دي وسارة دو هل منو ويهيل الدوناني وحنو تشعلا ميدا يكون فرحان الله إلى هدان لأن يردي أن وحصو برني إيجي بعد لأن يردي كلا وحبرو انتا سو اینان بای سو سارین او اقوان له او دوچر نمدی کب بحای او توگه دی کب بحای او گانگس کی کب بحای ایا ای سو سارین انشاءاللہ بیدن اللہ کریم سیدا سان دیر رچین ایا اگا سیمه ها فلین تی دلد در دلیر در هیر قرن سویو مستر سعید احمد سولو و حرون تی گوله او محد یو بگایدین با مدن دیدال کنوین و سارد عدالت دیاری مها گرسور که سيدا وسيرك دان يردو الشاقي وان هنباليان انا هوشا وانا نرونتي كبر برتاق النهي انا نسي ودنا ددال كانوه كالة دان يرو انتا كبادان اي نسي ودنا ادينكو سيدا وسيركو يري اد ادينكو كاقايب قادتان سيدا انتا كالان لو غاري لها وحلو باري لها لو تسالين لها هدين دمانتين اسكاشان نو انتي نهول كاكو چرتا وحان هوا اينا نقول غاري انو مشاكلات كنو كعبان اينا دانا اي نحلين دونا هدو الى هاي دادو هذا الكي مدح ذا فردي ذا حال كان أريمهنا يخصي أنا يهرنتي سيدي ديو يلو دمبي وزير كنا كلمة دي سي من سوق الناس نعد على ده وما هتسنتي نص وحن كسر دوين يا المسؤول ك كس مثلي هاي دي يون دي بي Mr. Stephen and I'd like to congratulate you young men and women for your achievement which is very impressive. وحن نكون هم بلينا يا دلير تلقين كقلين شلي سي سيدا ونعكسن يا يقف في ذي استمر جرامك. The message that this project in partnership with the Ministry of Justice and other partners is very much the message that is being sent is very much that youth is not a problem, it is a solution. And for him تلقين كقدبنا يا نقول قدبنا إنه وسارة دا عدالة دا يو وسارة دا كلنا شقي وحويان. And
And obviously when the youth becomes a problem for the society, that means that something has gone wrong and the society has not always, may have overlooked the support it can provide to youth or the opportunities it can provide to youth. And hadii dhibaato xagga dhalinyarada ah ay timaado macnaheedu waxa weeyaan waxba khaldan ama wax laga yaabo bulshadii inaanay siinin in maxaan ku raadaa wixii dhalinyaradu ay uga baahnaayeen laakiin macnaheedu ma aha in dhalinyarada laftoodu khaldan yihiin. In this regard, I'd like to really emphasize how important what you have just done is. Marka waxaan jecelahay inaan maxaan ku raadaa aan ku adkeeyo muhiimadda ay leedahay waxaad imika sameysay inaad ka qalin jabiseen. Individually, you are taking leadership in your own lives. And maanta laga bilaabo noloshiina idinka ayaa mas'uuliyadeedii qaaday oo hoggaanka u qabtay. A first group of a very important project under the leadership of the Minister of Justice and the Ministry of Justice, the Ministry of Youth, the Chief Justice, the Ministry of Interior, who is to bring change in the society and in the youth. And waxa tihiin gruupkii ugu horeeyay ee mashruuc aad u muhiim ah ee ka qalin jabiya wasaaradda maxaa ku leedahay cadaaladda xeerlaalinta guud maxkamadaha dhammaan iyo wasaaradaha kale ee dowladda intuba waxa weeyaan aad bay idinku hambalyeenayaan. I will also give the floor to my colleague Ivan, who is the project manager for this particular activity. Waxaan ku soo dhaweynayaa imikana Ivan oo ah project managerka ama maamul ka ah mashruucan isaga. But as we did so, the idea is not only to improve the or to develop a modern justice system. The idea for us behind this support is also to give the opportunity for people, especially youth that have been going on the wrong path, to get another chance and to become again part of the society in a positive way. And hadafkaygu ma aha maxaan ku dhahdaa in cadaaladii la hagaajiyo oo la wanaajiyo ee kaliya, laakiin waxa ka dambaysa waxa weeyaan in ay dadkii maxaan ku dhahdaa helaan fursado iyo chance mar labaad maxaan ku dhahdaa cidii xumaanta samaysay ay mar labaad bulshadii dib ugu noqon karto oo noloshooda ay u wanaajin karto. And this is the reason why we are supporting this social rehabilitation program as part of the parole system, so giving the opportunity for people who have committed crimes or who have been in difficulty with the law to provide them with another option and a brighter future, a brighter opportunity. Marka taas weeyaan taanu kala shaqeynayno inay dadkii helaan fursad kale oo mustaqbalkoodii ay ku dhisi karaan oo ciddii khalad gashay ama sharciga khalad ka gashay ama wax dambiya gashay aanay noqonin cid markaa dee ka dhacday noloshii laakiin ay helaan chance dambe oo ay mustaqbal wanaagsan oo koodii hore ka wanaagsan ay ku dhisan karaan. And I must say, listening to the our friends from the audience and to the two persons who have been through the system, and listening to the inspiring words about achievements and wanting to achieve more, I think that I'm pretty confident and I'm sure that this project has been a success. And we look forward to actually continue with the support from our partners and together as UNDP with the Ministry of Justice, with the Ministry of Youth, also to continue to provide opportunities to youth like this, because like we've heard already, the youth is the future. Youth is an opportunity for peace in Somaliland. And waxaan dhigaysanay labadii dhalinyarta ahaa ee halkan ka hadlay iyo message-ka ay gudbinayeen ee wanaagsanaa weliba gaar ahaan ay ahayd in barnaamijkan la sii wado. Taas waxay caddaynaysaa in barnaamijkii lagu guuleystay. Waxaana rajaynaynaa inaanu mustaqbalka mashruucaanu noqon mid istaaga ee sii socda oo UNDP inay sabootgarayso lala shaqayso wasaaradaha cadaaladda iyo dhalinyarada iyo wasaaradaha kale ee dowladda. And I will just cite two more examples of the success of the program. When the rehabilitation courses started, I came here to visit the Argeisa and I went to see the center. And I noticed that at that time when I was visiting, our colleagues here, our students, were a bit not so much listening and they were a bit busy with other things. But I see today from the way it's, you know, you've been listening, I can see really that there's an improvement in the general personality. So I'm very confident that this was a successful program.
And the second example I would give, sorry. And labato salaan de sine ya guuri oo ah en maxan ku dhahay sida barnaamijkan uu noqday mid maxan ku dhahdaa en hir galay oo si fiican u fulay en ka koobad waxa weeyaan buu markii ugu horeeyay aan imid Soomaaliland ee mashruucan ya center kale sameeyay en waxaan xasuustaa buu dhayn in dhalinyarto aanay is dhageysanayn oo la is dhageysanayn oo buuq badan iyo wax badan ay jireen en maanta waxaan arkayna buu kala dambeynta fiican iyo sida la isu dhageysanayo iyo aamusnaanta jirta maxaad arkaysaa buu markaa in dhaqankii isbedelay oo maxaan ku dhahdaa uu isbedelay kii hore ee buuq iyo ku dhisnaa maanta aanu sidii hore ahayn ee isbedel weyn uu jiro. Received information and I've seen in the news recently that you took part in a volunteer activity at the local hospital, and I must say this is very inspiring knowing that it comes from you and that was something that you wanted to do. This is an example for other parts of Somaliland, but the project also works in Somalia, in Mogadishu, in Puntland, in Garowe, or in Bosaso. And this is an example that we are keen to share with our partners over there, because it's an example for not only for Somaliland, for Somalia, for other parts in other countries where we work on the same projects. En waxa kale oo ay soo gaadhay wiilay idaacadahana laga sii daayo shaqadii fiicnayd ee waa tusaalaha labaad ee shaqada wanaagsan ee volunteer-ka ah ama iska xuqabsada ay dhalinyartu ay ka qabteen cusbitaalka Hargeysa ee nadiifinta ah en runtii waa tusaale waa waxan markii hore aan jirin en maxaan ku dhahdaa mashruucana uu ay tahay waxyaabaha uu keenay en Soomaaliland oo kaliya ma aha laakiin waxa weeyaan tusaalahan maanta waa markii ugu horeysay ee halkan Soomaaliland ay ka dhacday meelo badan oo caalamka ah oo kale oo mashruuc uu ka shaqeeyana een tusaalaha waan qaadi doonaa oo waan geyn doonaa haday Soomaaliya tahay haday tahay wadamada kale aan ka shaqeynayo in dib ay ka shaqeyso. Waxaan rajaynayaa marka idinku inaad noqotaan maxaan ku dhahdaa kuwii hoggaaminayay jiilalka soo socdana hoggaanka idinku u qabanayay ee tusaalaha wanaagsan maxaan ku dhahdaa u dhigay aadna wada mahadsantiin. Ayaan ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha maxkamadda sare in si kelmadda halkan uga yiraahdo soo dhow gudoomiye. Idaar rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحفر حذوينيا إن كسو قيب قالوا حفلة لقو سوا في ميريا من لقو سوا حيلي تابرك سيوس مدادة لحظة بلودة السعودي لأن يرادي سرعي خلافتي وفرسموين لبرايي الحفلتان لو سو اغاسيمي ان مانتا الى سو افجرو وارتان اي كسو شقيساي وسارد عدالد او كاشريسا هيئة يو ان دي بي ان وانا برنامج وراكسن او ان كفر حصان هيك قدوم ياهان نظام كيان قرصور اما عدالدد ملادي سماها قفك ان لغا ارصدو قفك فالدن بيقرا يلا يرضى شرعي خلافتا ان تبا ciqaabtu waxa weeye in dub loogu soo celiyo bulshadii oo dub loo soo daweeyo oo falalkii xumaa ee ku kacay maskaxdiisa laga soo dhaqdhaqo laga soo maydho isagoo caafimaad qaba moral ahaan inuu bulshadii ku soo noqdo si uu noloshii bulshada kaalintii uu ku lahaa ama waajibkii uu ku lahaa uga guto mid nafeed iyo mid dowladeedba iyo mid qaranba farxad weyn bay ii tahay inaan iminka arkaayo dhalinyaro fara badan oo u noqonaysa muurad u noqonaysa dhalinyarada kale lamidka ana ama dembi u haqaltaagaya inay galaan ama qaarkoodba ay galeen in hab kaloo kale la marin doono hawsha wasaaradda cadaaladda waa nidaamkeena garsoor ayay kaabaysaa waana arrin aan ku faraxsanahay waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda farxad bay maanta inoo tahay inaynu isugu nimaadno inaynu soo gebagabayno barnaamijkii inoo soo socday lixdan bilood barnaamijkaas ujeedadiisu horta intaanan gelin waxaan hambalyeynayaa oon aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinyarada 70-tanka ah tiradoodu tahay ee maanta aynu halkan ugu xirayno waxbarashadii habdhaqanka la xidhiidhay iyo tii aqooneedba la xidhiidhay ee aynu muddada lixda bilood tababaranayay ee maanta runtii aanu halkan ku guddoonsiin doono shahaadadaha waan idinku hambalyeynayaa.
waxa kale aan hambalyeynaya hawlwadeenkii aad ugu dhabanadaygay hawsha iyada ah ee mashruuca tijaabinta ah ka saaray tijaabada ee maanta u rogay heer aynu ku tilmaami karno inuu guulaystay iyagana aad baan ayaan ugu hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa shaqadii adkayd ee ay soo qabteen. bal ujeeddada mashruucan aynu marka hore ka lahayn iyo qaababkii aynu u soo xulay dhallinyarada iyo faa'iidada aynu isleenahay maanta waa laga gaadhay. ujeeddada labaanu ka lahayn, laba arrimood baanu ayay ahayd ujeeddadu. Shimbir baa halkaa bahmaada tidhaa, dhagax baa laba shimbirood lagu wada tooganayay. mashruucan le faa'iido u noolahaa, mid waxay ahayd dhallinyaradan waddada qalloocan cagta saartay ee dembiyada mararna galay ee saldhigyada buliiska aad ay magaranaysaa runtii isugu yar wareereen, qaarkood ilaa xabsiba gaadheen inta ay dhow yihiin qabta oo waddadii toosnayd tusa, taasoo wax qayb ka qaadanaysa nabadgelyada bulshadeenna guud ahaan qayb ka qaadanaysay. taasi waxay ahayd ujeeddo runtii muhiima. ujeeddada labaad waxay ahayd inaanu tababar in lagu tababaro hannaan cusub oo aynu dalka ku soo rognay oo xeerka xabsiyadu haddii aan laydhaah oo aynu filayno in uu dhowaan dhaqangal noqon doono hannaan xeerkaasi waajibiyey oo hannaanka sii daynta shuruudaysan ee maxaabiista aan dembiyada culus gelin marka ay xarigooda kalaba dhammaystaan in shuruuda lagu sii dayn karo sidaa iyo sidaasaad yeelaysaa, halkaa iyo halkaasaad ku ekaanaysaa, saacaddaasaad hooyanaysaa, halkaasaad wax ka baranaysaa, shuruudaa lala gelayaa heshiisa. haddii uu shuruudaha wanaajiyana oo uu ka soo baxana isaga intaan muddadii xariguba dhammaanin lasii dayn karaa, hadduu shuruudaha jabiyana xabsigiibaa dib loogu soo celin karaa. ilaa shuruud buu jabiyaa dib loo xukumi maaye, xabsiguunbu dib ugu soo noqon karaa. nidaamka caynkaasa shaqaalihii ka shaqayn lahaa ee bulshadeenna ka koobnaa ayaa dhinac aynu kaga tababarayn. hadday tahay guddida qiimaynta ee hadhow qiimaynaysa ma la sii dayn karaa maxbuuska, mise waa maya ee intii uu xarig xabsiga ku jiray warkiisa ka heli lahaa saraakiisha xabsiga, xaaladda dibadda u taallana waraysan lahaa, beri buu la dakhlay wallaahi ninkii lagu soo xidhay weli arrinkiisii lama xallilin kaa, kaasi haynaga joogo, warmaya kan arrinkiisu waa dhammaadoo dhib bulshada uma leh, dabeedna kaa waa la ogolaanayaa in lasoo daayo. marka guddidii sidaa u qiimeyn lahayd iyo saraakiishii sii daynta shuruudaysan ee ku ilaalin lahaa kaga warqabi lahaa maxaan ku idhahdaa dayaankiisa iyo dhallinyaradii tilmaanta uu noqon layd uu ku dayan lahaa rool moodalka u noqon layd ee uu ku dayan lahaa ee kagana warhayn lahaye guriga ugu tegi lahaye xaafadda kaga warhayn lahaye saacaddu ma garanaysa hooyde iyo xilligu maqan yihi nidaamkaasina iyo xaruntii lagu tababari lahaa dadka caynkaasa oo imakana kira aynu kaga soo gudubnay tii rasmiga ahaydna u dhismay soo socoto dhismaheedi socdo mashruucaana u diyaar garowgiisa ayaa ahayd ujeeddada labaad. waxaan is leeyahay labadii ujeeddaba waxaynu ka gaadhnay guul aad iyo aad u ballaadhan. isbeddelka maanta dhallinyarada ka muuqda ee hortay la sheegay wax lagu qaadan karo, ee sida loo labisan yahay wax lagu qaadan karo, ee jirkeennu saaka siduu isu beddelo u nuurayo wax lagu qaadan karo, ee duruusta aad qaadateen runtii intaaba ay keentay waa wax lagu xisaabtami karo oo guusha dhinac ka tilmaami kara. mas-uuliyiintii heerkaa soo gaarsiiyey iyo xarunta inoo dhismaysaana iyana waa guushii dhinaca labaad ee tababarka ahayd weeye. labada arrinba sidaasaynu horta tababar uga gaadhnay. markay taasi sidaa tahay, qaabkii aynu ku soo xulan waynu sugeyn dhallinyarada ugu rabshada badan leh magaalada ee marar badan dambaabay ilaa gaaray saldhig buliis ugu yaraan
أما حبس مجاري بان مكسوه بلوني ما توحان سلاحي شهادة لها مركا قادتان دب ملالا يدو كنت المامي كريم مايو وانا اللي يريد يرشد الهيد شهادة دادا ساعدين سينا جسم دلكينتي فايدو يكينا وحاكم موجسين رمتي آدالك وحقو ترايسان وحاكم موجسين شغادي آلابادا معلومات كفوليسين عسبتالك قود وعاد يعاد مامورك عسبتالك قود إيا قرانا حامبا أي هاي مدلة دي كلمة هاد نغي وحترع آدالك نوغي ستين وحان حصوص دا برغان دالي يرادا ها آنوغو فصل كافراد بركا مرعي سكولك أحمد قولا اللي رابا كتشري من معلنو مامولاهو فارح حسين لورن تشري با بريقا هاي سنشري أردادي سكولك أيو قالك الضباور رئيس ويلا صور نغضا بورا هالكنو نقياو حرامات نغا حرورية markaanu dhagax uruunaa buu baritaana maalinta damaan noo keena iska rogooyin uu ka soo amaxday dawladda hoose wuxuu nayda ku soo gura markaan soo buuxinaan soo arabaynaa nana ka soo ruuxna dhagax maalinta marka saddexaad waxaan u galaa dhigidii maxaan ku jiraa space-ki u dhaxeeyay dhismayaasha inaannu dhigno oo ku farishno laba wastaad buu noo soo qabtay oo dawladda hoose ugu soo deeqday labada sir xayid ka xiraan aanu buuxinayno markaan dhamaynay dagaxi hugleeydii yareedii dul marinayay iyo tay dagaxanti ka yareeyda la keenay wixii ba hadana aan ku saydin daamurkii uu nooga turayo shaqaalihii babki iyo shaqaalihii daamirka ku shubayay ayuu markii dambe dawladda hoose ugu deeqday maanta waxyaalahaan markaa iskuulka agmaro ama aan runtii sheekadiisu na soo gashabaan xusto waxa kamid ah compound-kiisii aan wada laamida ka dhignay wada hagaajinay si aan uga nasanno daska iyo boorka ruuxna aan ugu kordhino iskuulka waan xusuustaa fasalka afraad baan ahaa markaa hawsha ka qabatay isbitaalka runtii waxay noqonaysaa mid taariikhda idin gashay oo la idinku xusuusto ayay noqonaysaa run ahaantii hayaraysanina waxay ahayd waajib wadaniya oo aad gudateen iyo maxaa kula dhalinyartii inala midka ahayd waa wax tusteen runtii wax tusteen ayay ahayd marka qiimo aad u weyn ayay lahayd dhaqa toosinta waxaan maanta isu eegi karaa bal dhalinyarada dariiqii qalloocnidu wali haysataa bala waxaa ka warqabtaan maanta dhalinyaradii idinla midka ahayd ee rabshadaha habeenkii lagu soo xidhxidhay xabsiyada hargeysa iyo saldhigyada hargeysa laba laguma hakiyo ceeriga waxay marayaan gar adag baa la geeyey loodkii ugu dambeeyey maalin afaadii maalin saddexaadii shalay mooyo daraad waxaa la geeyey 20 kamida dhalinyarada xabsiga gar adag baa la geeyey 6 bilood bay halkaa haddii alla yaraa lagu haynaya oo weliba ay shaqo qaban doonaan oo shaqayn doonaan ilaahay mahadii inaynu inteenaasi haddii aynu dariiqa loo arag tahaynay maanta aynu ka baynay oo ka badbaadnay oo dariiq la fahayna iyo waalidkeenna iyo qarankeennaba wax taru leh aynu cagta saarnay aad iyo aad wax ilaahay loogu mahadiyo weeye guud ahaan barnaamijkaasi faa'iidooyinkaas uu yeeshay xagga dhismihiina ah iyo dhaqankiina ah iyo xagga tijaabo ka saarka mashruucii hanaankan u diyaarinay mashruuca sii deynta shuruudaysan labada ujeeda ayuu leeyahay dardaaran erada cadaaladda iyo macalimiintii idin soo tababaray iyo mas-uuliyiintii gacantaydu ku soo haysay wakiilaa ka tiin adoo annagaa meel nagaga dhacdeen intayadii haddii aa dariiqa wanaagsan cagta haysaanna run ahaantii waxbaa noo tarteen waxaanu dhallinyaro aanu ku faano ayaa noqonaysaan waxaa xusuusataan oo mar walba caqliga ku haysaan rikoorkiinu wasaaradda cadaaladda uu yaalla magacyadiina 70-ka ah rikoorkiinu waanu haynaa haddaan nolosha guul ka gaadhaanna waa idinku xisaabtamaynaa hadday wadadii idinka qalloocato xabsiyo noogu timaadaanna xabsiyada annagaa gacanta ku haynaa soo sidaa ma ogidin inay xabsiyadu hoos yimaadaan wasaaradda cadaaladda xabsiyada liiskoodaan naloo keenaa bil walba liiskoodaan xafiiskayga lasoo dhigaa
هدي كينا سنبير رحضة يلو طعب كاسو كوبا حي حبسو كودن بأي وغادة سو قوانيو كلا نسوة جاهينا سيسينا كدون هيا نسوة جاهينا وايدي كوارينا يا وايدي كدقا يا وايدي كايرالينا يا هدي الله يرا اسكا إيرالي إذن لن فيهنا كايرالية وحيان نبا يهورا إيرا نوسو عنامو ياري قالوا دم بينا قيل عليا تام بلن قاديسان ادي ادو مهتنتين هدي الله يرا رتوي نوان وقبنا ان اينو سو كردي دونان مانتا هوللكي واخ لوو برينايي اي كو لا ميد كا هابا اينو سودا اي حفيسيدي واي هدا يو ان دي بخصي خرج كيدا لكن واخ متمنينا او انو رتوي كا قبنا ان ويرك شوبيدي ايغونا اينو دسبان هدي الله يرا او ااد وخوغا تران دينا حرفدها واخ كتران haddii alla ila charis dambe ayaa laga yaba inaa u heeshaan inaa dadka halka xirfadaha ka baranaya haddii alla ila kamid noqon doontaan ee aad iyo aad baan dhamaantii idin ku wada mahadnaqaya waxay ila tahay inta qaloocan sida uu wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu sheegay inta maanta wari dariiqi qaloocan agta haysa waxa wax la idin baraya oo wadadan hagaagsan la idin tusaya inaa halka kala kulantaanba ka soo qabateen haadaanta walaaladii qayrkiin saahibadeen aynu ka soo qabanno oo insha Allah tirada xabsiyada inaga tagta ay aad iyo aad u yaraadaan amaba la waayaba insha Allah inaa asan idu kula dardaarmaya aad iyo aad baan magaranaysaa idu ku sii duceyreena in Ilaahay nolosha idu ku gargaaro aan idinka yeyntii idu ku soo taabtay waalidkiinu kamid yahayba aan inaga ilaaliya fuulxuma dambe waxaanu hadii la ila aanu idu gudoosi doona shahaadadaha ayaanu idu gudoosi doona sida iyo de shaqo wanaagsan iyo inagoo meesha iskaga soo horbaxnaba ilaalinna nidaamka sharciiga iyo ku dhaqankiisa ilaalinna insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sorte no dama que